xildhibaan Shermaar ka Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa weedeen u jeediyay madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle isagoona ku eedeeyay in ay dayaceen hawshii loo igmaday. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle uusan furin kalfadhigii laga doonayay inuu xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu furo magaalada Jawhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay iska fariisteen magaalada Muqdisho isla markaana aysan waxba ka qaban abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. inaan halkaa ka caddeeyo in maamulkii Hirshabeelle hoggaankiisii loo doortay uu dayacay haddii ay ahaan lahayd guddoomiyihii baarlamaanka ama madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la socotaa in kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle uu furmayo furan yahaan xilligii loogu talagalay. Ilaa haddeertaana aan gacan lagu hayn guddoomiyihii baarlamaanka Muqdisho iska fariistay, madaxweynihii sidoo kaleeto dowladdii uu magacaabay, xafiisyadii iyo wasiiradii loogu talagalay ayadana aan gacan lagu hayn. Sidoo kaleeto wax xafiis ah oo ka jira Hirshabeelle oo muxuu ahaa ummaddii loo qabanayaan aysan jirinin, oo ilaa ay haddeertaan wasaaradihii la magacaabay macalin madaxweynahoodii. Waxaad aragtaan dowladda dhexe in faragelin ay ku hayso oo ay ka dhammaan la'yihiin dowladdii dhexe in muxuu ahaa qashqashaad maalin walba ay ku hayaan. Ummaddii loo doortay ee Hirshabeellena aanay wax shaqaa iyo horumar ah ilaa maalinkii la doortay ee muuqda aanay u qabanin. Haddaba qodobka 37 ee dastuurkan Hirshabeelle uu qorayo kalfadhiga baarlamaanka waajibaadkiisa wuxuu gudanayaa 2 kalfadhi ee min 4 bilood ah. 4 bilood ee hore way soo dhammaatay, 2 fasaxaan way soo dhammaatay, 6 bilood iyo muxuu maraya maanta iyo DPU. Halkii loogu talagalay kalfadhigii baarlamaanka inuu furmo, wuxuu fariin ku soo diray guddoomiyihii baarlamaanka asigoo Muqdisho jooga in muxuu ahaa baarlamaanka uu kala dirayo, isagana uu Nairobi iyo safare iyo fasax halkaa u aadayo. Taana waxaad moodaa inay noqonayso guri nin leeyahay markuu dooranayo xiranayo, markuu dooranayo uu furanayo in laga dhigay baarlamaankii dhammaa. Wuxuuna jabayay qodobka 37 ee dastuurka Hirshabeelle kaas oo dhahayo in kalfadhigii labaad xilligii loogu talagalay inuu furmo uu doonayo inuu xiro iskagana tago. Waxaad aragtaa in madaxweynihii iyo dowladdii federaalka ahaa ay qorti isugu jiraan maalin walba, habkii canshuurta wixii kasoo goosto halkana yimaadaan oo loo magacaabo state fawdo ah. Sidaasoo kale la doonayo qaarkood xildhibaan ah. Haddeertan waxaan arkaya dhahayo muxuu ahaa waxaan kacuna cunaqabatay in baa la saaray Hirshabeelle, war Hirshabeelle cunaqabatay lama saarin ayadaa dowladda federaalka ah ka dhammaala. Waayo state-ka hawiyo oo aan dhisnayn aadi maayo halkaas, iyo habkii lagu dumiyey Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Galmudug isagaa hadda ku socda Cali Cabdullaahi Cusable. Sababtaasna waxaad arkaysaa maalinkii la doortay ilaa maalinka dowladdii dhexe ayuu ka dhammaala yahay. In muxuu ah aragtiyii dadweynaha la marin habaabiyo oo la yiraahdo state-ki hawiyo muxuu ah cunaqabatayn baa la saarayaa, muxuu ah halkee cunaqabatayn laga saarayaa, ganacsato canshuur diiday baa kusoo dhuumatay oo nidaamka dowladda federaalka ka baxsanaya shuruucdii ay ugu talagashay. Waxaad aragtaan muxuu ahaa in aragtidii bulshada la marin habeenay oo laleeyahay muxuu ahaa hawiye state-kiisi wax cunaabateen la saaraya, hawiye dowladda federaalka asaamigii uu kulaa uu ka haystaa ra-iisul wasaare khayre ayaa jooga u xisaabsan wixii federaalka ah. Waxaan oran lahaa nidaamkan state-kaada ee Hirshabeelle madaxdiidii ayada marin habaabsanay ha u soo laabtaano state-kii laga xukumayay, iyo halkii ummaddii u dooratay shaqadii inay u qabtaan ayaa wanaagsan. Waxaa guddoonka baarlamaanka ku wargelinayaa ummadda reer Hirshabeelle inuu ku tuntay sharcigii, dastuurkii iyo xeerarkii qawaaniintii u yaalay Hirshabeelle. Waayo ilaa hadda kalfadhigii labaad ee baarlamaanka ma uusan furin, waxa uu la guddiyadii la dhisay ma aysan jirin. Ilaa ay haddeertaan xeer hoosaad ansaxsan ee ummadda hagaya ma hayno. Haddii intaas oo ayaan daraa way jiraan. Waxaan filayaa marka inaan ummadda isla aan la xagxagan dowladda federaalka ah, tiisa daryeela ayaa takaleeto wax ugu yaallo inay u yimaadaan ummaddii loo doortay iyo sharcigan qawaaniintan ay dhigatay ummadda Hirshabeelle u hoggaansamaan. Taas ayaan fari lahayn. Xildhibaanada aada moodda muxuu ahaa inay ka daba sacbinayaan hoggaankan Hirshabeelle. Waxaad moodaa inay luunsan yihiin shaqadii ummadda ay u idmatay ha qabsadaano, waayo meel ugama banaano dowladdaas federaalka waa dowladda federaalka ahayd annaga state ahaan. Wixii shaqadayna ahayd ee ummadda noo xil saaratay aan qabsanno. Taas ayaan ku digayaa burmo. Ilaa hadda guddoonkii baarlamaanka wuxuu ku maqan yahay garan mayno. Kusimihii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahaa markii aan idhaahnay furna wuxuu yidhaahday isagay ayaan sugaynaa. Ilaa hadda shaqadii dhammayd isagaas ayay u cadiban tahay. Soo maadan garan. Waayo waa qodob dastuuri inuu furmo xilligii la doonayay waa la joogaa.
wax ilaa dirtan waxa yiri aan garan mayno maxay idin kaga aadan marka hadii aad tahay dhawaan dir shabeel ilaa shacabka idinka ayaa u shaqeysiin ay codkii shacabka nabad ee anagu waxaan ka digaynaa mar walba murmurku yimaada hir shabeele inaan badbaadino oo sharafti ummada aanu badbaadino ayaan jeclaan lahayn waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu yimaado kalfadhigii baarlamaanka uu furmo madaxweynihii hir shabeele cali cusubl uu ka khudbeeyo hanaan waafaqsan dastuurka hir shabeele taas ayaan ku talinaynaa waa muran xagga muxuu ahaa xuduudaha ah taasna waxaan is dhihi karnaa dastuurka iyo qawaaniinta xeerarka u yaallo guddiga qaranka ee xuduudaha iyo kan hir shabeele ee xuduudaha ayaa muxuu ahaa u xil saaran laakiin waxa ayaan daraa in guddiyadiiba aysan noo dhisnaynba madaxweynaha waxaad moodaa keligii inuu taagan yahay hawsha dhammeed dusha culayska iska saaray marka waxaa la yidhahaa nin keligii ah ama waa tuug ama waa tallaawe taas marka asigaa laga doonayaa inuu caddeeyo oo guddigii baarlamaanka iyo waxi ay ku haystaan faragelintii iyo guddiyadii iyo dhismihii iyo iyadoon u dhisnayn in muxuu ahaa dee lagu mashquulo dowladdii dhexe laga dhammaan waayo taas waxaan u aragnaa dee marin habaabin iyo shaki la kala gelinaya ummadda soomaaliyeed iyo dowladda curdunka ee maalin walba qashqashaad lala hortaagan yahay dee waxaas waxaa u malayn wax sharaf kasi kordhaysmaan waa wax fashilaad kaga imaan karto dadaalo waa laga geystay in arrimahaas la qaboojiyo waana la qaboojiyo ilaahay amarkiisa waa loo guulaystay laakiin dhaliil ma jirto kuma dhahayo sababta aan u dhaliilayna ayaaba meesha haddeetaan ah in muxuu ahaa aan waxba loo qaban ummaddii weli la moodadii xilkii markii la helay in jaabka inta layskaga gashto layskala wareego muxuu ahaa dunida looga tuugsanaya moodo ummaddiina aan waxba loo qaban abaaro waa jiraan colado waa jiraan ilaa dhinacaas hiiraan lama inkiri karo waxaad moodaa inay ayaan darra tahay in layska indha tiro intaas ka badanna ummaddan muxuu ahaa umma dulqaadan karno waxaan ugu baaqaynaa muxuu ahaa in xilkii haddii ay ku fashilmaanna ummaddii shalay u dooratay annagoo ah inaan wax ka qabanno aan waddadaas waddo ka wanaagsan aan ku duuno saasaan jeclaan lahayn hadalka xildhibaanka ayaa ku soo beegmaya xilli madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka hir shabeelle ay ka maqan yihiin magaalada jowhar in ka badan bil xaawladan daa'uud nuur afrika cable tv jowhar